نبدا waxa lagu qeexi kara deganaanta ama xasiloonida goob ama laba goobood oo ay ku kala loon yihiin bulshooyin kala duwan nabadu waxa ay aasaas u tahay horumarka ama hodminta nolosha bini'aadamka hadaba walida wadamada is weydiisay 10 dal ee adduunka ugu nabdoon warbixintan ayaan kugu soo bandhigi doonaa nabadu waxa lagu qeexi kara ama lagu sheegi kara inay tahay deegan ay ka suurta gali karto nolosha bini'aadamka qaybaha kala duwan taasoo suurta gelin karta in bini'aadamku si degan u noolaado sida uu sheegay tusaha nabadda ee caalamiga ah ee loo soo gaabiyo GBI 10 dal ee soo socda ayaa ah 10 dal ee ugu nabdoon guud ahaan adduunka kuwaas oo kala dhaca laba qaaradood oo qura qaarada Yurub iyo qaarada Aasiya taas waxa ka maqan ama aynu ka arki karnaa inay jirto in qaarada Afrika ay goobta ka maqan tahay ama aan warbixintan lagu xusin dalka koobaad ee hadaba kaalinta koobaad ka jira dalalka ugu nabdoon guud ahaan adduunka waa dalka Iceland oo dhaca qaarada Yurub dalka labaad ayaa isaguna ah dalka Denmark oo isna dhaca isla qaarada Yurub dalka saddexaad ayaa isna ah dalka Ireland oo isna dhaca qaarada Yurub dalka afraad ayaa isna ah dalka New Zealand oo dhaca qaarada Aasiya dalka shanaad ayaa ah dalka Australia oo dhaca isna qaarada Yurub dalka Singapore ayaa isna kaalinta lixaad ku jira oo dhaca isna qaarada Aasiya kaalinta toddobaad waxaa ku jira dalka Portugal oo isna dhaca qaarada Yurub kaalinta siddeedaad waxaa ku jira dalka Slovenia oo isna dhaca qaarada Yurub halka kaalinta sagaalaad uu ku jiro dalka Japan oo isna dhaca qaarada Aasiya kaalinta tobnaad waxaa ku jira dalka Switzerland oo isna dhaca qaarada Yurub Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121